munaasabadan iyo ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo habeenimadii xalay ahaa ka dhacday hotel mansoor ee magaalada hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigayay buugga cashuuraha afrika uu ka qoray professor mick moore oo ah khabiir u dhashay dalka ingiriiska munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga somaliland maxamed cawad kaasi oo qoraaga buugga oo madasha lagu soo casuumay ku ammaanay cilmi baadhista uu ku sameeyey cashuuraha afrika ee farxad weyn bay tahay caawa inaan halkan inoo furo wajiyadan arkaya oo wajiyadii buugta ku caanka ahayd marka runtii bal waan dhuuxi doonaa yar eego inta badan meel yar eego inta badan meelo badan baa somaliland case study uu soo qaatay marka buuggoose muxuu ahaa ku cad wax laga yaabaa inaanay ganacsatadu aada u duhan oo aanay runtii shuruucdeena faraha badan inaanay la socon shuruuc badan oo kamid yahay ka revenue act-ka customs act procurement wixii cashuurahayna la xiriira oo dhan runtii waaban caawoon arkaya asxaabtaydii faraha badnayd oo halka joogta bal caawo inu wada dheehan doono waxaan idan leeyahay waa mahadsantihiin wiinoo furan yahay sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qoraaga buugga professor mick moore kaasi oo tafaasiil ka bixiyey buuggiisa iyo qaabka loo horumarinayo cashuuraha in making those points I'm not necessarily suggesting that the rest of Africa is always superior I think there are quite a lot of lessons that could be learned but I'm also going to suggest that in some respects Somaliland has the opportunity to do better than the rest of Africa. Ugu dambeyn waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil kaasi oo si qoto dheer uga warbixiyay in la darso buugaagta iyo cilmi baarista waxaana halkaasii uga mahadnaqay professorka buuggaasi qoray iyo tiimkiisa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo cashuuraha Somaliland aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawa talagalkan waxa weeye inaynu aqoon iyo cilmi ka hadalno ma lihin cashuurun keena laakiin cashuurtii ha la bixiye maxaa lagu qabanaya waa su-aal aan inta badan isweydiinno mararka qaar waxuu muran inaga galaa cashuurtan maalin kasta lagu weydiinayo haddii bixinteeda aad iska badayso maxaad u noqonaysaa marka waxaanu doonaynaa inaynu caawa uga faa'iidaysano aqoonyahan mick moore oo inala jooga safar dheer buu inoo soo galay si buugga oo keliya maaha wixii kale aqoonana uu inoola wadaago innagana waxa la wixii su-aalaa ee aynu weydiin karno aqoonyahanka aynu weydiin karno wasaaraddii oo anigu aan ka joogo iyo cawad uu ahaan jiray intaan wasiirka noqon agaasimaha waaxda cashuuraha beriga waana agaasimihii cashuuraha beriga ugu muddada dheeraa isna wuu inaga joogaa ugu dambeyn kulankaasi oo lagu soo casuumay xubno ka socda jaamacadaha dalka iyo ururada bulshada raydka ah iyo aqoonyahan kale ayaa waxay madashaasi su-aalo lagu weydiiyey qoraaga buuggaasi master mick moore kaasi oo isagu dhammaantood ka wada jawaabay su-aalihii la weydiiyey xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa